qaar ka mid ah agaasimiyaasha warbaahinta ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay madaxda wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ka codsadeen in xaq uu lahaa la siiyo injineer Axmed Shariif oo ahaa injineerka guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Injineer Axmed Shariif ayaa waxa uu dunida kaga tagay 9 caruur oo xilligan aysan jirin cid garab siisa muddo 2 sano ahna aanu wasaaradda warfaafinta siinin xaq uu ku lahaa. Mas-uuliyiintan ayaa waxay madaxda dawladda ka codsadeen inay muhiim tahay in la caawiyo caruurta ay aabiyaashood u geeriyoodeen iyagoo ku guda jira howla qaran. Cabdullaahi Xirsi iyo Axmed Ciise Guutaale oo ka mid ah agaasimiyaasha warbaahinta ka howlgasha Muqdisho ayaa waxay madaxda wasaaradda warfaafinta ka codsadeen in qoyska injineer Axmed Shariif ee bahaw naxariistay ay ilgaaro ku fiiriyaan, iyaga oo sheegay in sanadkii 2 ay sidan oo kale madaxda codsiyo noocan oo kale ku aadan in qoyskan ay helaan xaqoodii ay u jeedinayaan balse weli aan looga jawaabin. Iyaga oo sheegay in sanadkii 2 ay sidan oo kale madaxda codsi noocan oo kale ku aadan in qoyskan ay helaan xaqoodii ay jeedinayaan balse weli aan looga jawaabin. Waxaan rabaa oo kale wasaaradda warfaafinta oo ay gabar walaasheena ka cabatay sanadkii 2 ay ka cabanayso, sanadkii 3 ay ka cabanayso, waa xaaskii Axmed Shariif oo ay nala joogto, Jamiile Sheekh Axmed Xuseen oo ka cabanaysa mushaaraadkii iyo wixii ay xaqa u lahayd inay weyso. Wasiirka agaasimaha guud waxaan ka codsanaynaa ilmaha agoonta iyo gabadha arrinteeda inay ayadan hoos u fiiriyaan. Qof kasta oo naga mid ah waa muhiim, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba muhiim ayuu inoo yahay, qalbigeennu ku yaallaa. Arrintaas sanadkii 2 aan diraynaa baaqeeda, waxba lagama qaban. Waxaan rajaynaynaa sanadkan in wax laga qabto oo qoyskaas xuquuqda ay ku lahaayeen wasaaradda warfaafinta inay helaan. Cabdullaahi Tiisana waxaan rabaa culays inaan saaro oo wasaaraddu ay ka xishooto hal qof oo la awoodo in la ciidsiiyo oo biil la siiyo. Dowladda Soomaaliyeedna ay awoodo ceebay tahay in la iska iloobo. Shaqaaluhuna intuu nool yahay ayuu qiimo leeyahay. Qofku intuu nool yahay ayaa waxaa tarto iyo waxaad siisaa tarayaan. Maalinka uu dhinto qofku xoolo maa, haddaad tiraad wuu dhintay iga wad, waa mahadsan tihiin. Baaqaasaan rabaa inaan wax ka xoojiyo. Kooxda dhan ay xoojiso waa maatin. Safiya Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV.